magaalada Nairobi waxa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu baraarujiyay duqeymihii dawladda Ingiriiska ay ka geysatay sanadkii 1919 magaalada Talex waqtigaas oo talada magaalada Talexna gacanta ay ugu jirtay daraawishtii oo hoggaamiyaha u ahaa lahun xariistay Sayid Maxamed Cabdullaahi Xasan hadaba xafladdaasi waxa ka qayb galay wariyaheena jaamacadda Brani oo warbixinta noo soo diray munaasabadan ay ka soo qayb galeen inta badan jaaliyada ka soo jeeda Khartoum State ayaa waxa lagu soo bandhigay duqeyntii dawladda Ingiriiska ay geysatay sanadkii 1919kii 25kii bishii 12aad waxa duqeyntaasi lagu soo bandhigay xarunta Islii Mall ee ku taala xaafadda Islii waxana guud ahaan dadkii halkaas ka hadlay ay muujiyeen inay aad uga xun yihiin duqeynta dawladda Ingiriiska ay xilligaasi geysatay محمد محمود guutaale oo kamid ah aqoonyahanada duqeynta baaritaanka dheer ku sameeyay isla markaasina soo bandhigay xasuuq xilligaas dhacay ayaa warbixintan sharaxaya ee halka waxa ka buuxda waxa weeyaan deegaanka Talex weeyeen Talex hadda degmo weeyeen degmada hadda ay Talex tahay way ka weyday deegaankaas Talex magaalada Talex way ka weyday waqtiga 1919kii waxay ahayd goobta waxay ahayd falaan tanna waxay ahayd daawad سنة واحدة تاني لارو تنا واحدة السلسلة دي تاحي تنا واحدة وبدأت عادة هاي جناح سلي يدك المشوف دي قريب بيهي بولهان وحي قعدية الإنجليسكو إلى البومبية بولي كمتبي قعدية أركب أنا وقعدت هيدي كبيرا ناقولي أي قعدية وقعدت هو لكو قعي إلى البومبية وأي كوبي وحي لكسور إركا على قرق سلي كسور من كوفيت وجفته أي كسورية، لكن واحد سميني إن يلا أي سورية يلا سورية قالي واحد مشوها اللي سورية دي مقالة دي واحد مشوها اللي مركب متوقع اللي سمينا. هل كان واحد كم بغلا ديار دي هي علم ده أما ديار دي هي كنيسية. ولو ديار دي مدافع اللي تبتلو قرا لها أما لو قريب وحينا تشوغان أي فريان مال أو وحنا كفوقين تمر إلى فوين الكل كسرع. بنان مال بنان وتبدا عيلة في من يكون الكسراء او حركه في بين اي ديارها الفرديان وانا ديارتي حباري يقولوا لها اما بنك حباري ولو قلت لك انا انت في ما سبتها qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadan ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in la ogaado oo markaasii la xuso duqeyntaasi xilligaasi u geysatay dawladda Ingiriiska 25kii bishii December 1919kii marka waxaan markaa xojinayaa إن أنت أيضا قلبي اللي جنوب حرام ما وتعرف وأنت وهو بسير لي أنت واحد حامل بدن مدن عليه محمد أنت حجنا يا أنت أيضا أسرائيل برابطي إن أهاتو وأنا مقلتو وحد لسو تعرف وبشرة أيليه أي شرطة لها إما كتم أي المانتا وينا تسي هذا هو النواية دي مركب نقوى في الفريق وقيرون نايد waxaad moodaa inaanu galabta taaganahay wax meesha ka soo qaadana ma jiro wax sheegana ma jiro waxa maxaan ku dhaadaa xusaana ma jiro wax la hayaana ma jiro dhibaato kasto la ino geysto waa inaanu ku qabooynaa Soomaalinimada iyo midnimada Soomaalinimo marna ka soo ka dhicinayno waxa in loo ogaanaynaa maalin baa jiraysa fulahaan u jiraysa qofkii shakhsiyadiisu ay aaminsan tahay midnimo Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed mid ah la helayo ilaa uma ahaadaan kuwa gobollada kale ama kiin ay haysato ama Itoobiya haysatee Soomaaliya oo great Soomaaliya waa la arkayaa hudeenni hadduu ninka wax wacan sameeyo waa lagu daydaa oo raadkiisi baa la raacaa waxna hadduu sameeyana waa laga leexdaa taariikhda wacan ee laydiin sheegay dhalinyaro in la raaco oo maanta lagu hirto oo la midoobo yaa la doonayaa waxaan leeyahay maalinta qiimaha leh laydi xusuusiyey liidarka liidina ku yahay waqtigeedii aad joogtaan ha dayicina guud ahaanba dadkii halkan ka hadlay ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adaha xuquuqul insaanka in 25ka December sanad kasta ay noqoto maalin la xuso xasuuqan loogu magacdaray xasuuqii Talex taasi oo la sheegay inay geysatay dowladda Britain 1919kii 25kii December جامعة دبراني سوماني شانل نيروبي